kulanti wacano wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu door koroon xilitaabintiinan amaba ornimadan hadda waxaa ka mid ah jidaha hore ee dagaalka warbixin naga soo gaarayo halkaasi oo isku horfadhiyeen waayadii u dambeeyay ee ciidamada ka kala tirsan maamulka Khartoum iyo kuwa maamulka Soomaaliland hadda warbixin ku saabsan jidaha hore ee dagaalka ayaa halkan idinku la wadaagi doonaa xulka ciyaaraha ee maamulka Khartoum ayaa markii labaad waxaa laga reebay inay ka qayb galaan ciyaaraha tartanka gobollada ee ka dhici lahaa magaalada Muqdisho hadaba tartankan ayaa markii labaad hadda laga reebay hadaba maxaa ay noqon kartaa Cabdiqaadir Firdiye waxa uu sheegay laba maalin ka hor in dowladda Ingiriiska ay duulaan ay ku tahay maamulka Khartoum isla markaasna hageed dheeri mid gaaban intaba ay u fuulayso hadaba ma dhici kartaa in dowladda Ingiriiska ay faragelin ba'an ay ku hayso maamulka Khartoum qodobadaasi iyo kuwa kale ee barnaamijkan idinku wadaagi doona balse marka hore haddii aan ku bilowno wararkii naga soo gaarayo dhankaas iyo jidaha hore ee dagaalka ayaa waxa ugu horreeyo in ciidamada maamulka Khartoum ay halkaasii dowladdu ay ka sameynayaan iyagoo ciidamada ugu tirada badan halkaasii ay gaareen maalmadii shalay ayay ahayd markii gobolka Cayin magaaladiisa Buho dhehe uu ku qaabilay saraakiil aad u tira badan ilaa 300 gaarayo madaxweynaha maamulka Khartoum Cabdiqaadir Firdiye halkaasii uu kula dardaarmay saraakiishani oo hogaaminaya ciidamada kala duwan ee maamulka Khartoum ayaa waxa uu sheegay in dadka masakiinta ah ay ka hor imaanayaan amaba goobaha ay tagayaan ku sugan inay u dhimriyaan isla markaasna cadowgoodana ay iska gartaan hadaba dhanka kale sidoo kale waxaa ka soconayo diyaar garow ciidamkii ugu badnaa beeraha habar jeclo ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ay wadeen abaabul xoogan oo ku saabsan dagaalkaasi inkasta oo mid ka mid ah salaadiinta maamulka Soomaaliland oo fikir ka duwan midka dagaalka la yimid kaasna fikriisa raal kala saftay waa Suldaan Maxamuud Gureed Mire ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo aysan beesha habar jeclo dagaalka ka qayb qaadan doonin isla markaasna ay dhanka nabadda ay u jihaysan doonaan wax walba oo ka dhexeeyay iyagii beesha dhulbaxantana lagu dhameyn doono xal nabadeed balse arrintaasi ayaa dadku inta badan aad u soo dhaweeyay halka xukuumadda uu hogaaminayay Muuse Biixi ay arrintaasi ka hor imaatay oo ay ku sheegeen arrinta inaan la qaadan karin isla markaasna la qaadan doono shirkii buuxa wixii ka soo baxay ee ku saabsan in dirirta la sii wado Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa la sheegay in beesha habar jeclo uu ka dhiganayo xaabo uu dabka uu ku goray isla markaasna uu ku baabiinayo hadaba qodobkaasi ayaa aad u xiiso badan isla markaasna magaalada Hargeysa iyo meel walba dadka markii la weydiiyeen ay iyagu ay taageersan yihiin suldaanka inay leeyihiin hadda wixii ka bilaabato inagu waa fahannay dagaalka isla markaana ka qayb qaadan mayno balse dhanka nabadda ayaan wajahaysanayna taasi oo wajigabax ku noqotay Muuse Biixi waliba xukuumadiisa hadii aan tagno dhanka Khartoum kooxdooda kubadda cagta oo maamulka u dambeeyay diyaar garow ku jira ayaa mar kale waraaq lagu soo daabacay telefishinka qaranka ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in aysan ka qayb geli doonin ciyaaraha gobollada kaasi oo lagu sheegay amaba la yiri kaliya waxa ka qayb geli doono gobolka Banaadir Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo waliba Jubbaland waa sida qoraalka lagu sheegay halkaasi waxaa laga reebay Puntland iyo waliba Khartoum hadaba rais Khartoum ayaa hadda ka hor saano kale warqad soo baxday waxaa lagu sheegay inaysan tartanka ka qayb geli doonin inkasta oo uu sheegay wasiirka ciyaaraha in arrintaasi aysan waxba ka jirin balse hadda aad moodo in arrintii horeba loo maleynayay inay soo baxday oo ah in rais Khartoum oo laga reebay arrintan waxa ay daba socotaa iyadoo la socono Cabdiqaadir Firdiye in laba maalin ka hor uu sheegay in dowladda Ingiriiska ay doonayso ama wacdaas ay ku hayso maamulka Khartoum isla markaasna ay rabto in ay hoos geeyaan maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxa uu yiri ka yeeli meenno waxa ay wado dowladda Ingiriiska xataa haddii diyaaradaheeda ay soo kacsato innaga mowqifkeenu waa meel taasi oo wajigabax ku noqotay dowladda Ingiriiska balse aad moodayn albaabo kale inay garaacayso haddana laga reebayba ciyaarihii ay ka mid noqon lahaayeen amaba ay xulka ciyaaraha ay u ka mid noqon lahaa magaalada Muqdisho oo qayb galay Khartoum Khartoum in hadda la soo saaray warqad ku saabsan inaysan ka qayb geli doonin hadaba arrintani ay soo tareeso waynu arki doonaa wixii faahfaahin oo ka soo baxdo haddana waxaan ku rajin doonaa qaybaha kale ee wararka inaga soo gaarayo dalka Itoobiya way u sheer gareysaan oo saaxiibadiinana la wadaagtaan idinkoo like-ta u raacinaya buttonka YouTube-ka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa waxaan se ugu horeyn ku soo dhaweynayaa istuudiyaha saaxiibkay Dr. Shide Shide ku soo dhaw waa dhaway saaxiib waxaynu ku horeynaynaa bal Itoobiya waxa la yiri 4 October hadii ayna dhaqaalaha waxba ka bedelin wax ka iibsan ma laha la yiri aad iyo aad ayaan u mahadsantahay Colonel Farogoodo arintaasi waxay kasoo yeedhay hay'adda dabagalka ee maanta dhaqaalaha adduunka ee Fitch ee kasoo yeedhay oo sheegtay dalka Itoobiya in uu galay calaamada casaanka ama meeshii ugu hooseysay ee dhaqaale burbur dalku yimaada
وكله إنه هو ده سي عقد السارة يتو بين دقينتي وقدم بيلودري هاي نت قاله هذا وحكة قبته أفر يتو بين هدينا دولة يتو بيا إن بدل لا إيمانن لقد دري مدونه جود هذا ذلك يتو بيا يا مارتا جبي هم بقى ذلك يتو بيا وحيابي وذلك دبيت سكسو يبسن جري إن أي كسر حرم يعني أما دونك وكسر حرم دونه يتو بينا العقد هذا جبي هم بقى أي كم أتك أي كو أتكان دونتو إن ذلك هذا لسوق اليوم marka Ethiopia waxay ka mid tahay qaybaha ee dalka uu burburka ka wajahay isbeddelka ka dhacay dalkan Ethiopia in uu marba marka ka dambeeyo ay laana furanayso ama maartay furin kale ay furmayso Ethiopia waxyaabaha la daala dhacayso amniga ugu dara laakiin hadda waxa ugu darmaday dhaqaalaha ugu darmaday oo asna xarkaha goostay marka dhaqaalaha iyo amni darrada isku yimaadaan dadku inay is cunaan colaado ay sii badato jamhado ay sii bataan qabiilado ay is cunaan isbaaradu ay badato kala cararku u yimaado umu dalkaasi aga hasaaraya rajul wasaaraha dalka Ethiopiana ninkana nuu xusanin lama yimaanayo lama imaanayo aad mooda wax maartay garasho ama maartay inuu dalka waaqac dhabta ka jirto oo si fiican ugu wajaho ma moodinan u socda waan in uu arkaatay Ethiopia dhabta la wajaho inuu kursigiisu khalqal galayo ama uu xukunkiisu shaqayn karin markii Abiy Ahmed Xuseen wax kasta ee cabulin iyo cabsi gelin ku maamul laakiin dad 100 milyan si cagaynaya lagu maamuli karo absi gelin iyo maartay qori afkiye dadkan wuxuu baahan yahay xal waara in isku yimaado in dalka dhaqaalihiisa la jaan gooyo oo meel loogu soo hago u yeesho in musuqala la dagaalamo in amniga la xasiliyo in miiska wada hadalka wax isku yimaado mucaarim xafad bay in la isla jaan qaado laakiin wasaaraha Ethiopia qaabka wax ka wada adduunka dhan waa uu ka qeyliyay dalalka galbeedka waxay leeyeen hoggaankan da'da yar ee dalkan 130 milyan si cagaynaya hoggaanka u haya inta in ka badan lagu ma sii fiirsan kara hadii lagu sii fiirsado dadkan aadka u tirada badan caqabad badan ba ka imaan doonta iyo dhibaato badan iyo halka gaajada iyo macluusha ka dilaaci doonta iyo hawlaha amni darada wax aan la xalin karin ma noqon doonaan sababtu tahay Soomaalida aartay aadka u tirada yar ee adduunka uga diwaan galsan in ay 15 milyan yihiin listiga ugu jirta markii dadka populationka caalamka kaga jirta 15 milyan inay ku nooshahay dad dalka Soomaaliyeed inkastoo tiradaasi ay beentay Soomaalidu ay ka badan yihiin oo lagu qiyaaso inay 40 milyan madax gelinayaan oo wax si rasmi ah u tiro koobay una jirin ayaad aragtay in 40 sano la xalin la yahay oo la suukeyn la yahay qabiilada aadka u daada yar ee Soomaaliyeed hadana dhig iyo maartay luqad iyo midaba wadaaga halkoodi la gaari la yahay dad 130 milyan oo qaarada afgeeska Afrika ku nool oo wax isku luqada jirin wax isku diina jirin wax isku kala dha jirin wax maartay isdhexgal sameyn karo integration oo isku dhaxnoolaan kara jirno ruuxi markaaba qaad kar soo qabanay le qabiil hebel baato oo la wada garanay nin walba madaxiisiin dhisa la yaqaano sida lagu xaliyo haday xarkaas ii goosto ma jiro adduunku wuxuu leeyahay dawladda Ethiopia waa in xal waara la timaado dal wuxuu ku degaa amni iyo dhaqaale ayuu ku degaa Ethiopia labadii midna ma hayso hay'adani waxay u qabatay 14 bari billamayn u qabanay 20 bari lamayn u qabanay 14 bari waxay jiraa haday Ethiopia xal waara la iman weydo oo miiska wada hadalka waa laba asbuuc ha waa laba asbuuc haday miiska dhabta ku soo fariisan waa qaa dhabta ay dhaqaalahan sidii si baba aya xal looga gaari lahaa waa meel aan adduunka deyn ma jirto dhaqaalaha Ethiopia deynta lagu leeyahay ayaa boqolaal bilyan ka badan baa la leeyahay tii Soomaaliya laga cafay laakiin weli intaas waxa la fiirinayaa dalkani inuu hoggaan badbaadiye yeesho laakiin lacagta Ethiopia hawada ka sii baxaysa marna waxay gaari doontaa in Ethiopia laga joojiyo xulba oo deynti la dhaw ilaa deynta bixiso laakiin banka siyaasiinta ee Ethiopia ku dhashay waxay tilmaamayaan in dhaqaale la'aantan iyo cunqabataayntan iyo waxyaabaha faraha badan ee Ethiopia ku socda ee iska burburka inay reer galbeedku ka dambeeyaan maadaama dagaal Tigray ku qaaday amhaara uu ku qaaday qoladaas ka dambeeyaa la leeyahay wayna kala dirayaanba maya reer galbeedku mid bay ku leeyihiin iyo qayb bay ku leeyihiin laakiin dhibaatada koobaad waxa iska leeyahay ra'iisul wasaaraha Ethiopia tusaale yar baan ku siinayaa horta dalka adaa hoggaan ku haya dal nabada oo barwaaqo oo lacagtiisu meel fiican maraysa oo dadku ku qanacsan yihiin nolosha ayaad u timid rajul wasaaraha dalka Ethiopia muuna waaqaca dhabta ha wajihin ee dalkani muxuu ku tiirsanaan jiray Ethiopia kun waligeed way soo jirtay intay soo jirtay Ethiopia xaqay ku tiirsanaan jirtay dhaqaalaha Ethiopia xaqay sal ku hayay Ethiopia maayada isku filnaansha gaadhay wax soo saarkeeda gudaha oo adduunka ka maaranta oo meesha doonta u jahayn kartaa miya mise dalkani waa dal xiniyaha la hayo oo rag ay maal gashadeen dhaqaalahoodana kuna kaca kuna fadhiista Abiy Ahmed in dhalcaan horta ku soo galay baasha Abiy Ahmed markuu soo galay wuxuu mooday waa nin aan weligii ra'iisul wasaare noqonin waa nin aan weligii madaxweyne noqonin waa nin aan weligii hoggaan dal aan noqonin
وانن ان اوغين واقع نبتهي ادون ودا لغو مامولا ابي احمد ماها مامولا قدمونا هن ابي احمد اسكري بواها دالك ايتوبيا نمو حو اجيهي عيد الله حكومة تليقوتو سيد الله مامولا ايو مامولا دالك سيد تليقوتو ايو دالك ايتوبيا مامولا غلا كبحا مولا غلا كبحا مولا باش تاسكو مامولا لكن دالك دالسا لغو مامولا كراما دال مامول كيسا ايعيدك ويكلا دوين سيدا وايلا كلا سارا bulshadu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay aqoon ayay u baahan tahay ee dadku waxay biyo u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin bulshada in loo nasteexeyo markasta dulanka iyo dhibaatooyinka iyo waxba la dagaalamo oo si hoggaan ee barwaaqo soorana in loo gaamiyo la raba abi ahmed gara oo kaliya wadanka ku soo galay wadanka dhaqaalaysi waxa gacanta ku ayay oo maalgelin aha oo hanti oo dhanka dhuntay oo wax walba gacanta ku ayay dalka reer galbeedka markuu yimid muradhin ethiopia xagaad ku tirsan tahay asagoon sa u fiirin iyuna galbeedka jeestay horta dhibaatooyinka waxa ka timid maalinkii tigray asoo isku dhaceen mareekanka way soo hadleen yareer yaro dhan waxay soo saareen wareegti guud bay soo saareen waxay dhan tigray ha weerar tigray hadaa weerarto waa lagu yaaba oo maxaa dhacay tigray isku taaban anagu ku sheegnay tigray isku taaban waxay ka dhignay tigray waxay dalka Ethiopia dhan bay u hayaan furaha dhaqaale meel kasto adduunka ayaga soo xiriiray ayaga hayay marka waxa ay nimanka iskala heshiin wadankana maamul لكن دجال واحد لها قادم تيو وديو بحير أنا نبي نمكاسي توتر اسمه أرك الربا وكي حبض سنك جلين رجال بيتك وكي تعقد وفرستان المدة تير في رنيين وكي واحد بس واقف جروي قال الآن وعر برجع له وعر خوب كي برجع له حتى كري لويس ماله مراك إن حوزة مي تكري الباب ده وقصو جلي ارتري ولا شيء ارتري بحير أنا هوس تكجلي جي جي بحال كوك غار قادو يعني ارتري وقصور ده تانجي وكي زوج روك فرمي زوج ريان baay ka soo raqso qorayaan gobolka tigray inta kana ma ka carrayaan baash wala sala sihuri abi ahmed markaa waxaa lagu qasbay inuu miiska wada halka tigray la yimaado to kululaaday oo mareekanku ay xayireen dhaqaalihi ciidanka ay joojiyeen dhankasta ay joojiyeen oo meel kasta derbi madax garaacay weli derbi ku garaaci abi munasif aan lagu tanaasulo hagaalba dhaqaalihi ku noojeen id ku noojeen ee wadanka waka jiq bay hadda tahay hadda wax isla hadla mala dalka Ethiopia waxa ay ku socotay Ethiopia hadaan laga gaarin bil kadib Ethiopia isku dhaxay aari dalka iga qortaas waan garanay maxay xaqi ku dambeeyeen ragii ee hadii bay ku soo muqli lixda ahaa ee qoomiyada Tigray u dhaashay ee ciidamada Eritrea-ka waqooyiga dalkaasi ku sugan ee afduubka u geysteen aniyow arintan horta way dhacday oo dibati maalmo shalay dhacday ee ciidamada dalka Eritrea ayaa nimankan afduubtay gudaha tigray bay ka afduubeen nimankan waa saraakiil sarsare oo ganacsatana ah hadana aha ragii ciidamada tigray dhaqaalaha u hayay qayb ka mid ah waa saraakiil sarsare ee arintan markay dhacday TPLF waxay ku wargelisay military Ethiopia qaybta waqooyiga ku sugan ayay ku wargelisay waxay dhayn saraakiil noocaas ah Eritrea gacanta u galay ee ciidada Eritrea oo dhaxda u galay ayaana afduubay iyo sidoo ku dhaqsaha badan iniga mas'uuliyadi qaatay amniga waa inaad soo qabataa nimankaas ee military Ethiopia Eritreana waa isu muuqdaan way sarkaan marka Ethiopiaankii hadda waxaa lagu wargeliyay inay nimankaasi raadiyaan nimankaasi inay ama maydkoodi keenaan ama ayagoo nool la keenaan Tigray baa uga fadhiya Tigray waxa inay suurtagal ma aha anagoo anaydan aan Tigray nahay in dhaxanada wax lagala baxo ee nimankaasi Ethiopia waa inaad keentaan ciidanka military Ethiopia waa inaad keento nimankan Eritrea ayaa la tagto waa la xaqiijitaas Eritrea ayay gacanta ugu jiraan Eritreyaankan hadda ku sugan gobolka Tigray ma aha Eritreyaan amni iyo wax ka shaqeeya ma waa Eritreyaan dhaqaale meesha u yimid dhaqaale ay ka urursadaan meesha laakiin amni ma sugan day sawta ta ciidanka nabad ee ilaalin ma inoo manan dalka Ethiopia ay gudis ku jiraan lama shaqeeyaan dalka Ethiopia ee heshiis kuma aha joogitaankan oo Ethiopia meesha ma ina keensanin waa ciidan xoogooda ku soo galay ummadana haysta gobol dhan nin qabsaday ka war oo dalkii aad soo gashay asoo kuma keenin ugu wada adaa xiniyaha ku soo galay dadkan xogood ku haysta marka in la is afduubto dhaqaale la boobo hanti la burburiyo cidna Eritrea waa caadi u tahay dadka xaq way u leeyeen sababtoo ah ragga ka adkaadeen meel dhulkooda soo galeen marka arintan waxaan rabaa inay dawladda Ethiopia wax ka qabato saacadaha soo socda Ethiopia jawaab laga soo yeeyay hatta Tigray waxay dhayn waxay ka mid tahay dayro mas'uuliyadda dawladda Ethiopia amniga aan ku wareejinay ee dadka rayidka ee xuduudaha in amankooda sugto laakiin wax soo yeeyay ma jiraan ragga soo wala afduubay Eritrea waxa leeyeen Eritrea halkaas taagan tahay waylay ba soo dhaqaaqada ragtiin ana waxba suurida waxa Ethiopia si shinnidu isku wareysay hadii shinnida boqorka laga dilo moogtay shinnida dhan saas isudu wareegtaa Ethiopia boqorka ka dhintay wakaas Ethiopia wareeguma ka soo aray wareegis Eritrea ay weeso muuqdaan
عندما تبين أبين كسر حسن أمين الجزر إذا باش أبين عودي على حلقة كسر بح نبي قال حلقة تكسر دكتور حماشة ويسود ركيا يعني حلقة أوجوا أيوة ما نقرأ ما كورنا دكورنا شقوق إسكوب تام دكور الله مسكوب مش كور فانو هو بيان قشر نعمه هو بيان خوب كيتو بيجليان ودوين كاس ودن جناس كمرة يبيره يعيق عشورة لوكا بيره وحكوا يا تد أحمر تد كحمر هذا هاي بحردار يقول ركى قحي أيه لوكا سورة قبل بيره هذا تبعان عشورة إريتريس يعني توب مزيان تلك يتوب هالكاس مرة يا مرك مركا إثيوبيا وحكاية دكان تكو كاشانن وقانا بقولي نكية هذا وعويان ونكية إرتريا ودون الله هذا كأيق عن تكو هايستو أيانن وقانا وين مركا حالة إثيوبيا داود يوم لسك قصنت هاي يدي إرتريا ندوابتي هذا إثيوبيا برد وتأي قبته سدي لا تنعيشه إن أي بد أم كهيل دانتو مركا سدي لا تنعيشنا شدوا ماين الدمانين وولي وحوي ما قانو إثيوبيا على روسمي كجرتا قالوا روسمي كجرتا وحبذن بي كل إثيوبيا قرشمي ما قنتها قرشمي ما قنتها كل إثيوبيا ما عن دانتو ماما إثيوبيا مير برد أغى إثيوبيا أما ببوري أما حق إنت إذا دكتور إحنا يلا فوشو أي بد هيلي سومالي كدو شيء أيه إرثري كدو جود كدو شيء أبي إثيوبيا أبي أحمد أتص هاد دبكرك العامة اللي أفر دومبري أدونك وحوق قبل تطعم بلود جدود إن إثيوبيا جريتين كده مارك أبينا وأجيه وحاصلون وأمزين يجري مارك أقول لك ضد كان أما بدك جه أكو يا عان أما سكر لو يا أبغى مدونه أما ببرة ورسك يا أما وعي أما مالك لو وجهه يجرن مارك سيدا و واحد جاي وحورا انت لو كبار نقول العلو يسويش مروف تاعي حورا وين الله كلا يفره مارك إثيوبيا ما لبلا كلا يفره أما هالكاس كوبا بايسا وكاس هذه أضل ما سنت وحنو ها تندل تجي دونا داود يال دن كأيوه دولة دكان كسومالي دا ألف تجي سوشدو وح أي كفا يدي سنة يان بربر كأيوه ولبا هولها سرة أي كسر دل كيتو بيا هذا موسيقي أي حد كه جوستي تاسي أو ها تنل وطل ما ميو إن دولة دكان كأي سن كجيرين با وح نداما ودولة ديد أو ها تنل وطل ما مكرو إن أي كبي جيران دولة دكان كسومالي أردن أيو أكر جلاي صعب كيشده waxaan ayaana ka weydiinay arinta musuqa iyo waliba xaaladda ka taagan gudahaanba dalkaasi aan ilaahday deegaanka Soomaalida ee bal ku soo noo deegaanka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida niyo horta baalka musuqaha ayaa dharka dhigtay musuqa ayaa maartay si fiican u deegay dowlad deegaanka Soomaalida ee shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida ee wax kasta ama wasaarad kasta barnaamij oo sameystaba jiro oo kaliya xukun barnaamij la dhaw ayaa ka yiraahday waxaan ugu leeyahay wasaaradu markay wasaarad tahay ama xafiis ay leedahay ama xarun ay leedahay shaqaale ay leedahay wasiirka xukuma iyo maareeyahan qorshe ay isla dejiyay ma jiraa oo aha bil wax soo xarooda bishaasi bil inaga qaadan bil shaqaalaha mushaar ku fasaxayna shaqaalo bil laa mushaar ku qaata bil bil akoonka waxa ku dhici ninka meesha xukuma lacagta dhanbade ee shaqaalaha wasaaraduna de meelka xafiis bay qulay deegaan gobol kasta iyo tuulo kasta degmo kasta laama u joogan waxaas oo dhan waxa la leeyahay bishan waxba ma imanin kamar hadli kartid meel dacwada mar musuq heerka uu gaaray dhaqaalaha dhan ee budgetka ay bishaas ninka aan ku isku dhicin bish dambe yaleen mushaar kan soo sax mushaar la wajibaro ma imanay hal bil tirada qadan hadana bisha kale lagu wajiin wasaaradaha dalka ama Itoobiya deegaanka Soomaalida dhamaan sidoo kale ma shaqeeyaan baa qulay bal adu dawladdan oo bil dhaaf lacag u qaadan iska war oo jabadaha ku shubaneysa wixii soo baxay jabadaha ku shubaneysa madaxtooyada hadda waxay dhigi kartaa bishan budget bay noomaan dawladda dhanba lacagti meel kale loo leeyahay marka waa barnaamij noocaas marka baa wasaaradda dakhli ururid qaybta dakhli ururida maaliyadda dakhli ururida ayaa leeyahay waxay intaas 7 bilyan waxaas lacag ay dhaceen baa leeyahay agaasi ma yaal yarar akoonada lacagta lagu kala wareejiyo arba shaqaalihii oo waxa la yiri bishan lacag ma lahayn bishan baa tii oo tan qayb laga sii jaray marka musuqa deegaanka la degay musuq buu dhaafay anuu waxaan ila dawladda federaalka Itoobiya inkastoo waqtigu uu siiyay maamulka Mustafa tii waqtigaasi Mustafa inta madaxweynaha masii aadan musuqa heerka gaaray dadka ka cilaha laakiin yasi wadanka burbur ku jira wadanka dagaal ku jira rajari dalka Itoobiya oo xaaladu ay jiqo tahay musuq wadanka dhanba dhamaantii saameeyay marka madaxweyne kasta waxa la war waqti lagu beddelo ama dawladda uu salaama haye inta aan kaaga soo noqonayna baasha si xalle yaana xabad oo maqal Mustafa wuxuu yiri deegaanka xabad ka dhicmayso laakiin wax musuq aanu weydiinin laakiin deegaanka dhibaato inay gaaban mayso dad Itoobiya lagu dhibaateeyo cid baa la weerarayo qolaa wax burburisay ma maqlaysan laakiin bilis musuqana
وقت يجي الحساب تامي دوانا دي مسافة قولي يزود دبك يوتيوب بلوش دي غيب وقيه حسيس وحتو قيلة سلاب اقلس اي وقيه اي وراد وقيدو انا ابي احمد ويجيري نهي كاني جامعة وايبر جامعة مصطفى هاي جامعة بير انا قلو ونقوبة يابر تيزين وقرانا يا وقرانا يا ها مركة ديان كسومالا مسقو ادبو يو حركة وسي قوست وزير ديان كسومالا اما ماريا انتا صد دبق لسن مالا اما انت زوج جاي ذي عارف وش غين ماش اول مره بدح وينها دول الدين كسومالي ويح مصطفى كوري وانا حتى جكت لسين كيرون وانا اقول ما زوح لورست تولد ري مجال نما البحة نما وضع الجانب يا ديان كوابسي ما يورتر نبكو وانا ما كان انت بدكها اللي ناي وحويان وما بقى اينا تيجين بوح قبض يا دوتك ايمو حلوقو توما اينا تيجين بقى نما كانوا قربتشوك بي اهايين نو البابا ما قرنا شاها قربة نعس كاس ايو ميلها سوكو عاجسي قاربة محان كورو هاي عيال كودو يحافظه دي كو فاشلمي وو لقانا موكتي يتو هذا بضان ايه ورقصو فاشلمي ورقصو فاشلمي ورقصو فاشلمي هيبال يهو اللي هطان ارادة وحبا نبو حبا ليه ماينو هي. لكن ورق حاسس كودو عيال كودو كالتاقين وي هي. وقار كودو ميل مارد كو فاشلمي هي ايه و نم والب أفرت يسوي ولد إيش صاحب عارين أي هرت ماشي وزيركا أي مركن نن أي والدين تيدك يسوي صاحب عارين ورت ودريب كري سائر وصن إنه عندنا حكومين إنه صن عندنا حكومين أي أردت كلام ماشي تعلق وحويه متحويه مصطفى متحويه مصطفى ها مصطفى أما متحويه مصطفى ها هل حاله السمي هي حاله السمي وحويه هي حلقي تيب بألف هذا كورة ماشي وانك شجناه هي حلقي تيب بألف سومالة ده حال حال على برك هي حال برا متقنا حال برا سوحل عنا بس ماي سوحل عنا معه وحال على براي تواسس نمو يا وقت يجيب ألف لبرا يا لبراي هي ده كذا مبالغ إلا ربيدي على براي تشوس نمو سيرلو براي نكون وزير كأو حكومة رنيا هي نمان هرجع أخطيب وحكومة رنيا هي تلياش عيد ما تكون رنيا هي لعكت قيبة قاتان حتى حلق عبد الله ويشرتي حلق عبد الله لقبور ويشرتي حلق خضر معلو ويشرتي حلق عبد الشد ويشرتي حلق داود ويشرتي ولي جيد بقى واجر سيستم ومل الزناب يقال ان ودشيان به سي حكت الديغان كلو اوغاد ها ورجع له شخصيال ويرو لو اوغاد وزير ولبا يا اغاسم ولبا يو ماريا ولبا وحو كخدن يا كوخ ايدنا كخدن ولي وي كفان جيرين ولي بها وكفان جيرين وكفان جيرين مركا ماشا دقالها فرح بدن واغانا دي توبي دقالها فرح بدن با لسين جيري دقالها فرح بدن اي ديغانك اي هاوشاس مقرن هاي قيب اذا ماذا اقول حاي وان قرت هاوشي مركا مصطفى ما دام ويميد وحو يلوح اقود درن وارت واشا شو سنمك هاي اي سو مالدون كلا دالن دولا يان هر اي اد سبابا هاي هر اي اد سبابا اي كلا دالن دولا يان وان قرت كورسي سورة دختر بكوشرة مرة والبا هو ده رك كاف تعزم ما رك ده بحريدة يبلي يهيم بموقته ها رك سيش غني أجو أما يا ملترجي يوحي بحريدة لا يهيم لو رك شواسيس ما كان ها أرين تيبو مارك إيم بدل كرحلة هاي وحلو لين ود وندمو ليرة ها يا أرت فدرال كي يتوب يود لنا قابل س هاي وندمو نلا ده هاي وما حتوي ده شو وان قرت هل كي وزير يا هل كي معانكو ده هاي ماري أما وزيرك عين كي لغوها لإنه أما عيدا لحريري أما قالك لو كسر يسوي أدسوا إفرميشن سي هدي لغوها له وبس مصطفى داي مصطفى داي هاي ورنتي وكذا بيدي هاي وهاي هو ده لغوعني هو ده لغوعني ما جاني عرب المصاري كوا كرة مصطفى حديد بوللي هاي عيدا أيه وزير شيقي أيه وزير شيقي نكى وزير هبل هبل لها وحش شيء محبه ورقتها صناصة درمية أيه قال فصل العقب كوسية أنا وصل شيء عندي عدي وحلا سوداك عدي وحلا سوداك ونيو نكاس وحنا لسه ودابي فرمش بون الدولة ده كسب هي أفر لا تنسى عقده حفز كديجان كشود ميست هاي هذا الوعد هذا الوعد ما إيه ما إحنا الوحرين بلقيا ولكن حلك على قاعدة هاي حلك هاي على قاعدة كونا أدرك أو ماشى بزيارة كدشينا ولكن وعودت كوكا هي وكوكا ولد البرا كوكا ولد البرا هي مصطفى مركب محوكا لو فصحي انا اسال حساب الانت حساب الانت ها نور بحسابنا ورنو البو حفيز كاك اوينا ولكن ادي السبب هي هرر تونا حلوك لو ورمنا فرين انا قد دري مويانا هدام كو هيلو نمبا هالكا سوحو دري كبا وقا يولد المري وانا مركب نور بحسابنا نور نو البو مركب ماشي سه امبطورت هيا هو حلو درجين ها نول مش سطور تهيا لكن نن فدرال كور رما ينن شاع شو سماء وجين ينن ور كقاعدة يديجانك وحاجة كروج جدبين وابنك حالتك هاي
هول غريزي شركة إي بي بي مركو السعودي برجل وتعب أدامه أدام مركو السعودي يوني والبحور أنا ومالا وحقدر ما هي مالا وحلحلي للدورد في درال كمجرتو عنق بتين بنا لقى صار مصطفى كوة ذي كوة كل فيلم عندك ومصطفى ده هاي سر زاهر هذا السجى مالو بنا جحري مصطفى هذا ومصيبة نن كان ماشي تشوق أبينا مصطفى واحد معه قمن ما ما بتشتري أنا كوش غيب مصطفى هنسد عم مصيبة ضوأ يا أورهم بمش يا أورهم آه قالوا كدر وحن كلا كمانيت كل كوش غيب وهو بوي وعيال زيدي برق جيبي وروا هو بدي وحابب واسك حابب كبل لو وزيرك ملحتو يده تعرف كحج وحن كوحن محن كدا وحودي البكيمال يده وحودي البكسكود حج وذاك الدرين وواحد تي بألفس وشقية وذقورنا تشاشو سينا وديكان كهل مال وريتشيمب لما أنت وش قبل ووحي وادب قوديين وادب قوديين مصطفى يرير بابو سينا جاي يو هل مال بوريتشيمب ديكان أمبا ديكان بيدلبا لكن مصطفى عودي كل ما وقحو تده ماش عنا قوك يعنيني كل ما مارت لا بقولكم يعنى يروسو دشيودي لا أتنسى نكوك قاتي لكن أيقو عيدي مر هدا ماش اللي قاديني وريشية أيه رم قات ويج قاتوا مرك قلادن كبناتك فرقهم وأشخاص وحمد بكنس ويبود وقوة اللي رهده ومصطفى ورانا لهاي لكن بودي قاكم قرن قرن أدير بمشك كان قرن أدير بمشك كان ما حد كوزو قبل قبل برامشك نبى أتسوى ناكو دلا ليد. ها. ونكى نبى هورته نبى أتسوى إسلانس كودلين. هاي. نكى قصيصة كعيش كريه. هاي. ورته نكى وحاله يرجع جوارده مدوح ولا شيء كيسنا يبقى ليدي. وقرا تقريبا كده صدح سنة. هاي. وده بس على ليد. كو. وش قاس ولا ده بس على. ما صدح سنة ليد مش هالسنة. صدح سنة كده جوارده نكى ليش كيسنا. هالسنة يحبوا ليش كيسنا يا دكتور. ها يلوش كيسنا. هاي. مركب نكى جوارده ليش كيسنا يي. وحاول سميجي كبردي إنه قضايا له درو أو كبردي لضانه كبردي إن لضانه أيه إنه كبردي أورت أسوأ إن كبردي كتر ماينن وإن كبردي حاجة إذا كأو جلانن وكبردي مددر ودبس عدي أيه هرو حج عري إن وكبردن وفامل كذا كده قضايا له وذيك سدوا ودمه مركا نكى وحود دري قضايا له دري قضايا أيه دري أو كبردن غير كودني إعلانه odayaashi markuu diray odayaashi waxa lagu yiri raali noqdo waxba kala guursano waxba ma kala guursano ninki go'aan wuxuu qaatay islaantani inayna hoos saaxanin inaan asaga ahayn laba gabadh ayaa mid soo galbiir inaad reer aakhara aad noqon iyo inaad aabaayo hooyada qasab ku soo ogolaysay inay kaasiyaan qasab aad ku soo ogolaysay waalidkaaga gabadhu waxay tiri anuu inta midna ma qaban karo eeni danta raaco ninki baal gududisa ayuu jaab soo gashay bas toorada ha ee dukaan ka shaqeynaysa joogta saddex feer ka gudufte saddex sabab orada ayuu feer ka gudufte arintaas ay dadkii Itoobiya aad u la yaabeen ee mid kale dadka iswaydiinayaan waxa kamid aha ninkan waa nin shacab ah sababta baashan sabab ku yar waxa la yiri waqtigi dagaalku ku socday gobolka Tigray waxa jiray inay TPLF soo galan gobolka Xamaalada oo dheesi iyo lalbeel ay soo gaareen meeshaas jimaad kasto soo gaadhe boqorka dalka Itoobiya uu ku wacari jiray la visa la baxsan jiray wajidka go'doonka la lahaa dad go'doon ku gasho inaad hawada ka baxdo mooyeen khatar baad gali marka inta kale orod baa lagu soo qaban karaa marka Itoobiya halka maraysay ninkan ahaa Burhanu Juule taliyaha military Itoobiya wuxuu amar ku bixiyay istoorada military dhan la furo dhalinyarada kala qaybiyay marka aad sawu xal u leeyahay iyo adoo gaad sawa aska dhana bada aad sawa ka dhacday ay sawa dhalinyaray joogteen inay saddex ba sare toos ugu jirmaan saddex bastoobo ha iyo akay ya akay dhalinyarada way yaacay markaa arin caasimada difaacayna maadaama ay tigray dhay soo dhaafeen oo barnaanka weyn ay soo baxeen anaga difaacayna dhalinyarada ugu yaraan dhowr milyan oo dhalinyara ayaa istoorada loo furay kuwa ba AK-47 shan qasnood iyo laba bisoodo qabso dhac dhac gurigaaga difaaca dugaanka difaacna ma hadlo soo galayaan dadkii hubka dhigay soo sameeyay dadkii hubka loo qaybiyay markii nimanka tiray barnaamijyadu meesha ku dibayaan ognahay dadkii oo kale gaba dhigay dawladdu sayf hubka dhigay ku sameeyay garan weyn sababta guriga la soo aadaa dadku waxaanu ma haysan nin banaanka ku soo baxayna male marka maanta gaba dhigay dhahad hebel oo kuma reebin shan baa lagu dhufay hada shan ninkii finaldiisum soo gashan habeenka waxa uu la magaalada bartankeeda adoo socdo ma lagu qaban dhag waxa jeebashada ku daran kan
وواحد ديجان سومالا هذا لوجا سعر هذا جيجيجا وهذا جيجيجا عصبة ديجان سومالا ده أي أردنا لك تاعنته هبينكوا حلوة لودو فورم جيجيجا وارد حلوة نبى بدي أنا لابتوب قطع أجعله يو خبط نب لابتوب جي تلفون كاي فون على جي قاتي ولا لتي رجع يو خبطين واحد مقرن وكان وركين هدا يوم كدر نينك أسوأ الله بعلى السوق ربنا هرك دوان جيجيجا كلا الله بعلى السوق على صوتي الله بكر ها يا على صوتي marka waxaan waa dalkii Itoobiya la dhahayay oo godmado ku dhacay godmado ku dhacay ayaa meesha ka muuqda marka aru arintan waxaan la horta taariikhdu ay nimiga orbada qaadeen nimiga Tigray waxay dhig jireen orama dalkan ma xukumi kartaa laga celiyo nimiga dibad baxaya ee qaliyaya haloo sheegay dalkii inay xukumi kirin hadartan Itoobiya si weyn joogtay yaani maskax iyo aqli iyo nidaam ay ku xukumaan iyo deganaansho madaraba ha male hey tiwaga aan ka dhaman leenahay ninka yiri istoorada ciidanka dhalinyarada loo furo dhalinyarada noobkan hada dhalinyarada YouTube maxay wada tariiban qulqulayaan hubkiyo gadanayaan ciidanka YouTube ee dhalinyarada war kal garanay dadka YouTube ee furunta joogay dadka iska soo bedelaan bay gala soo galayaan lama kala garanay ayuu hubaysan la qaban ayuu hubkooda gadaa la qaban shacabaan ayuu ku dhigi marka Itoobiya xaaladeed waxay maraysaa meeshi Soomaaliya wadada ay martay ay maraysaa dalku haduu siiso dagaal galo dagaal haduu galo hoggaamiye wuxuu baahan yahay aqoonyana hoggaamiye sabir badan hoggaamiye aqal badan hoggaamiye wuxuu baahan yahay dhimrin badan kornel uma baahno adduunka askari wuxuu xukumaa wadanu askari qabsaday oo burbur ka badalay lama arag wali hada wadanu askari qabsaday oo burbur ka badalay wala ma sheegin barwaaq sooran gala askari wuxuu siiso asaga تيسون باركا توكل ما أركو هدا أبي أحمد أنت كليه وفيرنا وحاول حكم قاس أرامو يقتدي كم بلباش ينقتدي أرامو هدا كات أمات أرامو على لقب لونه مركز سوق حرة سوق الله ينا يو الله ينا يو إن مركز وقده ميسه لسنا وقده نتور ربع هدا هو سنة كان صوص على أي نجح حكته سيد عفلا يشين تون بري بس أي أنا وقده ما سنة تحسب شين تون بري بكرة شين تون كابري تون بوجه كلي كلي إن شاء الله ولوكر تجي سيدار وسير معقول ما صوت تا حالة إثيوبيا مرة مرة كده بس وكذا ده فرحي حركة أي شيء قوسا نزاع قل يدل ديجس وما له وحيلة إن إثيوبيا تكر تيجي سماها ويدو عايزنته ويدو عايزنته أيوه ما دو عايزن سير ساس كوع نايسو أبينا هاد سوسا وحاجنا يو ما علم كان أبيه كوع سوما إيفان كام ما ندوس عبيننا مرة واحد عاد شيء جيسا أنا بعشر كرت دايلين وعاد إثيوبيا يقولين تكريبا يدو داقات دكاسي بعيسا سيلو لا كلا تكتي ميكل بيلوكي لكن اقرالي عدك مادو مارسو شاك دلك شعب كو شاك مايو حاوي واختيقا دي توبي هادو يسعود ماطي اي عيد افتي قيس كقبي تشوكتا داودي البرنامج كسير شار قرأي يا ساي بدينا لاو داقا انتينو كوكل بدونو ويدكال ملا ميدا وحانو دكاكتكينا سيلاي وادقل